dareenkayga ku aadan dhismaha baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle waa mid aad iyo aad u sarreeya oo cabirkiisa aan la qiyaasi karin, sababtoo ah xilligii Hirshabeelle, xilli madaxeedka oo dhammaaday, iyadoo dadku jecel inay saadaaliyaan xumaanta, ay saadaalinayeen inay si xun ama si qaldan wax u dhacayaan, maartay rajada dadka qaar ay ka qabaan oo ay aad u yartaan ayuu ku soo aaday. Laakiin anigu waxaan hubay inay tan iyo tu ka sii fiican ay dhacayso, dadka reer Hirshabeellena ay awoodaan karaan inay ka gudbaan marxalada adag ay soo waajahaan. Marka dareenkaygu farxad ayaa ku dheehan, tallaab fiican ayaan qaadnay. Maanta waxaa noo dhisan madax Hirshabeelle, baarlamaankii iyo guddoonkiisa, waxaana noo dhiman insha allahu tacaala madaxdii fulinta, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, golaha wasiirada. Ayadana waxaan rajaynaynaa inay ku dhacdo sida ay tani ku dhacday iyo si kasii qurux badan, wax dhibaatahuna kama dhici doonan insha allahu tacaala. Meeshan sharci iyo kala dambeyn ayaa ka jirta, sarreynta sharciga ayaa soconaysa insha allahu tacaala, wax kastaana saasi ku soconaya. runtu waxay soo baxay Hirshabeelle inay u xiibsiibatay dhallinyaro, waana dadka waqtiga, sababtoo jiilka maanta ayaga ah, dhallinyaro xamaasadaysan, maaragtay dhiig cusuba ku jiro, jecel inay dalkooda iyo dadkooda wax u qabtaan. Soomaaliya waa isbedeshay, waxayna ka muuqataa maanta Hirshabeelle waxa ka dhacaya. Waxaan u malaynayaa isteedyadii kaleeto oo dhismaya dhan waan ka duwannahay, nooc ka duwan ayaa meeshan ka dhacay oo aad u qurux badan. Wax wada hagaagsan dunida ma jiraan oo boqolkiiba boqol hagaagsan. Way jirayaan waxyaabo tabashooyin, cabasho way jiraysaa, kala duwanaansho way jiraysaa, laakiin wax kasta oo la ysku waafaqsan yahay la wadaya, wixii la ysku khilaafsan yahayna siba sida ay ka dambaysa oo qurux badanaa loo xalinaya waana loo gudbayaa. Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo da Google Play ama App Store-ka. Ku qor IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Hadaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegyada IBS Bank.